بسم الله الله أكبر. ما أنت وحن أصو يرق علي إن أنصحه تاريخ ير أو رنتي آد لو خلدي ميل كردعنا رنتي أه إنت أنك هاي تاريخ داس إن فيليه أما أن بقول كيبا بقول هما إن إرون أحايد تاريخ داس وحوي أن ننشيف عاقلها قبل كتقدير كسوتشي دي oo aad u sharaf badnaa nabadoon ahaa dadka badidiisuna yaqaanaan lana oran jiray jeef caaqil faarax suusle iyo laga sheegay arin meel ka dhaca runtii inaan saxo taariikhdaas iyo inantii uu dhalay oo runtii lagu aflagaadeeyey faaysa faarax suusle oo aad loogu aflagaadeeyey arrimo badan oo runtii ay ka sheegtay taariikh ahaan iyo maantadan la joogo sida aragtida ugu muuqato runtii aqoon yahanad ah qof saldar ka soo jeeda guri uqaaleed iyo guri dhaqan ka soo jeeda inaan intaas uun saxo ayaan soo galay maanta Soomaalidu ha dhageysato iyo cid kasto ay khusayso arintaas waxa weeyaan ninka la yiraahdo gudoomiye ciro oo ka tirsan xisbiga wadani la yiraahdo meel xaflada ayuu kaga khudbadeeyay in uu faarax suusle kabo afka ku qaaday oo u qaaday reer kale qodobka aan ku horeysiiyo oo aan saxo cid kasoo arrinkaas meel publiga ka tirina waxaan jecelahay haddii soo gaadho clipkeygaasi in ay apologize ka bixiyaan ama raali gelin kolba ka noqoto ay ka bixiyaan aan u imaada taariikhda la yiri kabo afka ku qaaday waxa ay 16-kii dagaal laba beelood oo wada degana oo dhalooya dhex maray buu ahaa dagaalkaasi wuxuu ka bilaabmay meel la yiraahdo Alabla iyo Maqfuud laanqeyrta Doonbirale meel la yiraahdo inta garanaysa way garanaysa dusheeda ayuu ka bilaabmay wuxuu ku dhamaaday Xeydable meel la yiraahdo oo kad shisheysa meesha la yiraahdo ilaahu aqliga hawaayin Xeydable meel la yiraahdo ayuu ku dhamaaday dhoqoshay shishadeedu ku dhamaaday dagaalkaas waa 200 oo kilometer waayay halkaa dagaalka bilaabmay halkaa ku dhamaaday waxa dhacday ingiriiskii ba joogay waxa uu dagaalka inuu soo afjaraabo damcay wuxuu isugu yaray cuqaashi meel ay joogtaba madax dhaqabeedkii salaadintii gawaadhib ku goray meesha waraabeeyay la yiraahdo ayaa la isugu geeyay waa marka kaliya la wada hadli doono ee laga wada hadli doono arintaa waxa ku garnaqsadeen qoladii garabka suusle mooyo qoladii kale in ragga dheeraadka ah oo tiro dheeraad ah oo badan in magtoodii la siiyo haddii kale aanay dagaalka joojinaynin ayay warkoodii ku soo afjareen nin kaliya oo jeef caaqil burca ah oo beeshan la yidhaahdo Habar Yuunisa ama Garxaj Isbare ayaa saddex kelmadood yidhi qof kalena ma hadlin waxaanu ku dhaartay inaan cidiga daba hadlin wuxuu yidhi reer Hebelow waynu khamaaray ee Maydiin Dilla Maydiin Dilla af Soomaaliga waxa weeye marka la khamaare laga helo waxaad odhanaysaa iidil wixii celi si aan kugula ciyaaro waynu khamaare Maydiin Dilla mag wax laydhaa ma jirto markaas halkaasaa lagu kala dareeray magaalada Burca laba cisho ayaa dhagax tuur ka dhacay la isku eryaday dhagax iyo maxaa haytay oo Ingiriisku degan yahay labadaasna maamada waxa baxday waa buntirsi iga fura markii la is eryanayay meel kale la soo wada fadhiistay ma taalo su'aasha meesha taalla waxa weeye nin dagaalka ku xoog roonaaday oo ku adkaaday oo tiro dheeraada wata kaba af ma ku qaadaa waa su'aal isweydiin leh apologize ma bixiyaa ma qaadaa wax la yidhaahdo kaba qaad la yidhaaha ma samayn karaa nin adkaaday su'aashu waa maya sidee u dhacday arrintani beentan halkay ka timi waxa ka timi nin la odhan jiray caaqil yare burco magaalada burco dib dambe horta looma wada hadlin shirkaasoo kaliya lagu wada hadlay caaqil yare ninka la yiraahdo jeef caaqil ahaa oo bariga burca ka soo jeeda ayaa maqaaxi kuraasi cad la yiraahdo salaadiinta iyo jiifafku fadhiisan jireen ayuu wuxuu ugu yimi cuqaasho fadhida wuxuu reerkii aan ka tirsanaa way diideen nabad inay qaataan ilaa magta la bixiyo taasi ma jirta buu yidhi waxa weeyaan ilaa kaba naloo qaado oo arrinkaas nalaga qanciyo madiina wuxuu ku yidhi malowna kori maayo haddaanu idiin qaadno ee yeela arrinkaas haddii kale inagu kala kaxeeya malow nama korayo haddaanu idiin qaadno oo aad nabadda yeelaysaane tolkaa orod u tago waxaad ku tiraahdaa qaata nabadda laakiin mag wax la yidhaa ma jirto hadda waxaan isweydiinaynaa
meesha kabaha lagu qaaday macnaheedu markaad kaba qaad sameeyso way reerkii nin la mariyo oo dabeytana aad kaba soo qaadaan reerkii oo afka ku soo qaadaan oo beeshi kala ula timaadaan ma garan karo cidda waxa sameysay iyo cidda ka qaadatay aqligoodu meesha uu jiro iyo nooca uu u fakarayo iyo beenta noocaas ma garan karo Soomaalina waxaan uga taaglay warbeenta iska daaya taariikhda aglinaysan ka daaya anuu taariikh ahaan baan u soo qaatay arintan iyo inanta lagu aflagaadeeyay iyo ninka dhintay la aflagaadeeyay waxa weeye kuraas cad maqaaxida la yiraahdo ayay ahayd bal meesha nin adkaaday uu kaba ku qaado oo maqtiya taariikhda joogi oo faarax suusle la oran jiray oo nin maxaa haytay Soomaaliyeed oo ka baraawursanay aanu jirin halka uu kaba ku qaaday iyo siduu u qaadi karo ummada Soomaaliyeed la weydiin aanu waxaan arkaa aqli aan dhameystirnayn iyo cid qaadatay waxaan leeyahay marka gudoomiye ciro ka bixi apologize iyo cid kasto arinka keenta inay apologize ka bixiso adduunka waa markii inagu horeysay oo nin dagaal ku adkaaday la yiraahdo kabu noo soo qaaday ninka waqtigaa joogay aad garanaysaan ciddu kaba qaadi kara waayo la iskuma hayo inay adkaaday cid waliba way ogtay waxaan taa kaga baxayaa in apologize la siiyo inantaa waxaan soo noqonayaa inantaasi waxay ahayd xisbiga wadan la yiraahdo ka tirsanayd meelo badan oo lagu caayo lagu aflagaadeenayo waan arkay waxaan ugu soo dhaadhacayaa oo aan mid yar ku darayaa waxay ahayd xisbigaas qofkii kaliyaha ee dhaqaale haday tahay iyo af haday tahay iyo u kacay haday tahay wixii ugu weynaa u geystay dadka maagana waa dadka xisbiga ka tirsan intan ka arkay irantaasi waxay xisbiga kula talisay ay kaga hor yimaadeen ee ku aflagaadeenayaan waxay ahayd wixii aan anigu arkay inaanay ku guuleysanaynin ilaa maantana aan la taaganayn bay aragtoon simbali way u sheegtoon oo maxay ah war marka hore soddon iyo sideed qof iyo soddon iyo sagaal iyada oo gudoomiyihiina fadhiyo ayaa markii laga dhigay gudoomiyaha baarlamaanka markii la kala qaadanayay soddon iyo sideed bay heleen kulmiye idinkoo wada fadhiyo madax ka kow loo tirinayo farta la taagayo wadanina soddon iyo sagaal buu helay waa goob yaroos intaasi fadhido ayaa xoog la idinkaga qaaday ma 300 oo kun baa tirsan kartaan waa qadab qodob kalabaad waxa commissionka la yiraahdo 198 199 waxay sitaan direyska xisbiga kulmiye waa kuwa dadka u garnaqa ee la yiraahdo commissionka gudida dhexdhexaadinta doorashada 199 direyska kulmiye xireen saddexda nin ee go'aanka yeedhinayaana waa kulmiye xisbi la yiraahdo waa koow toddobada nin ee gobolada u baxayaana waa kulmiye inamada dhaatada gelinayaana 100% waa kulmiye dareeskeeda gashan yihiin xisbiga kulmiye la yiraahdo booliisku booliis ay commission ku leeyihiin maaha ee kulmiye xukuma maxkamadda sarana dareeska kulmiye xisbiga ay xiran tahay waa intii u dhaxeynaysaba adduunka lama arag waan tartamayaa haddana cidii siidhiga noo haysay waa ciyaartoyga aan la ciyaaraya tiimkan la ciyaarayaabay dareeskiisa sitaan caqliga bile aadanka ahe noocaas u fakaraya ee dadka dhaqaalahooda iyo waqtigooda ka bi'inaya ee wixii kale tala ay gaari lahaayeen halkaa maanta gaadhsiiyo macnaheedu tahay wanka macasha ii qabo midigowra ii mari dhiigana aan muusado macasha u hayabay ka hadashay inantaasi waana intaan anigu iri oo macnaheedu tahay Corneilo gacan ku dhiiglayaala oo wixiiba haysta ha oranina waanu la tartamaynaa tartan lama yiraahdo noocane waxa la yiraahdaa sacabkan u xijinaynaa gurada uga xijinaynaa dadka sidaa ugu sheega bay tiri waana tadhabtahay waa taa adduunka waa markii ugu horreysay aynu maqallo tiimkii dhannaa ee commissionka ahaa iyo maxkamaddii iyo wax laaliya wixii u dhaxaynayaba direyska ciyaartoyga kale ay sitaan oo haddana la leeyahay tartamaanu qabanaynaa waa mucjisooyinka inagu soo biiray ee mucjiso Soomaaliga la yidhaahdo ama mucjiso Afrikaanka ama mucjisada adduunka in lagu daro ayaa waajiba waa lagu aflagaadeeyay intaas waa marwo dhaqan ku dhalatay oo dhaqanka soo jeeda maanta waxaan arkayay qaar ku raacsan oo la saxbaad ahayd waa sax laakiin waxa ka horreysay inaa apologize siisan xisbi ahaan inaa apologize siisan oo u gudoontaan
إنا وحي عاد ميل كدعاها كسا ميسان إعان أركي إنا كب حسان رالي قلين ما أنتنا وحنكو قبل قبيني إنتا سانو سوغل دكتا سومالي دور رالي هذا يعني خصين نو لكن تاريخ هاني ده خصين كرتاي دين كبا إن دادك آن تاريخ ده لغا بدين إن آن دومر كمروين كا إر دقان كو كورك آميال لغا قدعين إن آن ميال لغا قدع وحن كسور چيدا إن هوين كا ميال لغا قدع وحن كسور چيدا سبابت آن ماان توقع هالينا وآرهن كاس او آن أركي او آن إمبادان أركي وحاليا هاي أقويني هاند دا إيدي آبهر با ميال لغا قدع او آن أقانو كدايا ميديا دا إيا ميال كدع كدايا أقوان تيدي كو غراتي تان آنوغو كو غرتبي كو غراتي إنا آيان هاين ترتن إن ماتنا إن ليدن دعيو و آن أقوان هاين إنا سيدان محاها يتوي أفكرتان و سيداني ترتن يدورشا هاين أيي إدين شاكتاي وحي كلاو إدين شاكتاي باشا باري قبرعو نيكا حرسي ليدا وين تاي كدقي استي حرسي نيكا ليدا هدو وحو كو غفي إسبريتش وال ليدر كي ديغان كاس و سيلا يلو رجري أي بوكا غراي وابي دايريان نغن كايلي هنا وحكم ذا حلق في نان الدور الشدة يدين كره ديني أي كهذا شيء وارون تيدا وارون تيدا مج يجون مجيان إن حس لا سوق بطل إذا حس بانو إذا كوضنا أو إن القرط لقى سوق بصدق مجيان وحيلين نغن غير كاسي بارق برعال إذا عدي قرنا سوي قرنا سا and ونقن إنه إليه يهين أو سياسة إنه كلش ديسان أو ديغان هان إيه بيالهان أبلان قادو إيه أو سميسان أو هشيس لقرو أيه جيان حلقف دورشة إدون كره دي مايو ديغان كحرسكة سوچه دا حلقف دورشة إدون كره دي مايو كدارن مايو لكن تاقون تيدا إدون كره دي مايو إنه إنه تقاف لقا ديسان واعب إنه دادك ديغان كاك سوچه دا إيه بيشانا إيه دان أفلقا دي كتهي نمبانو إدي كوادن نام أبي كتاي وحن كوجا بجبيني يا حس بيجا كل مية وكذا يا دتك لجوي ده كورنيل ده نجع عن كدي غليا شاسدنا كجما قاضيسان مدد ده أربع استرجل أسوس سمين يني نهال كاي مادان عيار كجا قاضي ميسان بوري أفكي بيا قانان وح كلام بيا قانان مرخاتي يدين وقتين 94 با مرخاتي كهاي ده واحد سمين ما أنت أرك سان واحد سمين يان عرور سير سيدتين ماذا حدوري الله باتلقت توكتو إنتا صاحب لوضو يريرن لغو حرحرو إلا عرو أيي توغن أيين يا ما أنت أورن أيي دورشان نو عاسل لقليا كما أورن أيي وحانو دكولات تالينا آنيغا إيو مروو داسبا ورسيداني ما أها إن آدادك قميسان أو كو قميسان سيدان وسيدي أو شاقي قراتكو وقلني ما كسعطة نوعا قلني ما دو حوين وسيستم كما هرير نمو سيستم كا إيا سياسة دا إيا قمين ليدا حوك رونا شاها ماها 94-96 سوا حوك روناتين إيا دو يم يم إيا قداد وينو دمسقو كين تكتاي إيا محابيس بقول إيا سيديترا ميا أهاهين إيا كاقبتين إيا قرم محابيس لا إيدن كباهي قبر تلاب إيدن ميك ريحين gunnimadu taamaha gunnimadu waa siyaasadda marka aad garan weeyday aad jeedo weeye inantuna weeydi saxaysa waxaan idin leeyahay war idin ku dheereeyay dadka Soomaaliyeed oo na raali ahaada igama idin baran inaan arrimaha ka hadlo laakiin maanta way igu qasabtay because of gabadhaas marwada ee aqoonyahanada ee laaf laga deeyay aabaheedba ayaan soo galay waad idin salaamayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh